madaxda maamulka galmudug ayaa kulamo amniga looga hadlayo la yeeshay laamaha amniga magaalada dhuusamareeb sida warkan inoogu soo diray Cali Xasan Barqadla Cali Gaab. Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inay dhawaan marti gelayso caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug waxaana magaaladaasi weyn looga dareemayaa qabanqaabada ku aadan u diyaar garowga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo weelanaya madaxweyne ku xigeenka Cali Ciid ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxayna kaga wada hadleen sugidda amniga deegaanada galmudug iyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb. Wayadu marti gelinaysa caleemasaarka madaxda galmudug wafooda ka qaybgalaysa oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaari Qorqor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay adkeeyaan amniga isla markaasna ay laamaha amniga iyo madaxda dowlad goboleedka galmudug ka wada shaqeeyaan sidii guud ahaanba loo hagaajin lahaa nabadgelyada deegaanada galmudug. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshooyinka sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug inta lagu guda jiro u diyaar garowga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka. Kulamada kala duwan ee looga hadlayo amniga saacadii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa imaanaya xilli diyaar garow xoogan laga dareemayo magaalada caasimadda waa galmudug ee Dhuusamareeb. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeel, galmudug. Maamulka Soomaaliland ayaa beeniyay in Itoobiya ay ka baxday saamigii dekedda Berbera sidoo warkan ku qaadaa dhigayo Cabdullaahi Cismaan Cadaani. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo warbaahinta ugu waramaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warbixin uu daabacay wargeyska Capital ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa kaasoo shaaciyay in Itoobiya hakisay maalgashiga ay ku lahayd horumarinta iyo ballaarinta dekedda magaalada Berbera. Ugu horeyn wasiirka ayaa beeniyay warbixinta ka soo baxday wargeyskaasi isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay. Faratoon ayaa sidoo kale sheegay in weli sidii loogu talagalay uu yahay heshiiska dekedda Berbera u dhexeeya Soomaaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Saamiga ugu badan ayaa waxaa leh waddanka Imaaraadka waana 51% sidoo kale Itoobiya ayaa leh saami dhan 19% halka Soomaaliland ay ku leedahay 30%. Shalay ayaa ahayd markii wargeyska Capital uu qoray in Itoobiya hakisay qaybtii ay ku lahayd mashruucaasi isla markaana ay qorsheynayso inay dekad kale ka sameysato dalka Suudaan. Maamulka Puntland ayaa digniin u dirtay ganacsatada deegaanada maamulkaasi. Jaamac Kadiye ayaa dhameystiray. Maxamed Xareed Faarax, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, mar uu warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ganacsatada badeecadaha uga soo degta dekedaha deegaanada maamulkaasi haddii ay bixin waayaan canshuuraha ku waajibay. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed ayaa ka dhawaajiyay in dembiyada la galo kuwooda ugu waaweyn uu ka mid yahay shaqsiga uu in uu ka dhuunto bixinta canshuurta, isagoona sidoo kale xusay in xeer ilaalinta in aan la Mudane Xareed ayaa waxa uu xusay in ay la wareegi doonaan gabi ahaan badeecadaha uga soo dega maamulka dekedda Puntland waa haddii ay markaasi bixin waayaan canshuurta qofka bayac mushtarka ah ku waajib noqotay. Xafiiska xeer ilaalinta guud wuxuu dacwad ku soo oogi doonaa eedeysanayaasha gala fal dambiyeedyada aanu kor ku soo sheegnay. Xafiiska xeelaalinta guud markuu xeeriyey dembiyada ka dhasha la baxsiga canshuuraha waajibay iyo bixin la-aanteeda inay ka mid yihiin dembiyada ugu waaweyn ee ku xusan xeerarka, xafiiska xeelaalinta guud markuu arkay xadgudubyada lagu xadgudbayo xeerarka dhaqangalka ah ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ay ku habeyso miisaaniyadda haddii lagu xadgudbana xadgudubkaas uu ku dhalanayo dembiye ciqaabeed aada u culus. Haddaba
xafiiska xilaanada guud ee dowladda Puntland wuxuu la socodsiinayaa dhammaan ganacsatada haddii badeecadaha ka soo dega furdooyinka deegaanada dowladda Puntland ee lagala baxsado canshuurta ku waajibtay iyadoo lagu xadgudbayo xeerarka wasaaradda maaliyadda. waxaan u sheegaynaa ganacsatada in dhammaan badeecadaas ay la wareegeyso dowladda si waafaqsan nidaam. tan iyo markii uu baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland uu meel mariyay hindisi sharciyeedka iibka ayaa waxaa isa soo taraya durba cabashada ganacsatada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ay ka keeneen sharcigaasi, iyadoona hore ay ganacsatadu u sheegeen in ay awoodin bixinta canshuuraadka lagu kordhiyey. taliska Mareykanka ee Africom ayaa faahfaahin ka bixiyay sababaha loo kordhiyey duqeymaha ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Mahad Maxamed ayaa dhammaystiraya. taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika General Stephen Townsend ayaa sheegay in tan iyo sanadkan 2020 ay sare u qaadeen duqeymaha dhanka cirka ah ay ku beegsan Al-Shabaab oo ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Stephen Townsend ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanka uu hormuud ka yahay dagaalka xoogan ee lagula jira Al-Shabaab oo uu sheegay in ay halis ku yihiin xasilloonida Soomaaliya. sidoo kale taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa tilmaamay in ay sare u qaadista duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab ee Mareykanka uu ka sameeyo Soomaaliya ay tahay tilaabo hore loo qaaday oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sare u qaaday sanadkan cusub ee 2020 duqeymaha dhanka cirka ah ee uu ka filiyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo sheegtay in inta badan duqeymihiisa uu la beegsado xubno ka tirsan Al-Shabaab. warkaa ka soo baxay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika General Stephen Townsend ayaa ku soo beegmaya xilli Mareykanka uu sheegtay in duqeyn uu ka sameeyay nawaaxiga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dilay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay taliska Africom. wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in la dardargelinayo qorshaha looga hortagayo caabuqa corona. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa qadaarigaya. mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaqaale caafimaad oo horla waxa ay geeyeen xarumaha muhiimka ee dalka sida garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo dekedda weyn ee Muqdisho. shaqaalahan caafimaad ayaa wasaaraddu waxa ay sheegtay in muhiimadda loo geeyay xarumahaasi ay tahay sidii looga hortagi lahaa caabuqa dunida ku sii baahaya ee coronavirus. dhanka kale, agaasimaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdirsaaq Yuusuf Axmed oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa faahfaahin ka bixiyey ninkaasi Soomaaliga oo shalay diyaaradda Itoobiyaan ay ka soo qaaday waddanka Shiinaha isla markaasina lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. agaasimaha ayaa tilmaamay in haatan ninkaasi lagu hayo qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha, natiijada hordhacana ay sheegayso in shaqsigaasi uu caafimaad qabo sida uu hadalka u dhigay. Waddanka Soomaaliga waa la holdigareeyey, wuxuuna mariyaa baaritaan caafimaad. waxaa la hubinayaa caafimaadkiisa, haddii uu ka gudban waxaa loo ogolaan doonaa inuu dalkiisa u galo. hadda xaaladiisa caafimaadka ah wax cudura ma qabo, tambareejirkiisa waa fiican yahay, waxyaabaha vital signs-kiisa lagu hubiyana waa qof caafimaad qaba. baaritaanada dheeriga ah ama dhiigga laga qaadayana waxay noqon doonaan biri iyo wixii ka dambeeya. lagu hayaa meel dignitygii iyo karaamada insaanka lagu ilaalinayo ma aha maxbuus, waa meel uu ka helayo wasaa'ish raaxada nolosha oo dhan inta lagu hubinayo caafimaadkiisa. waa goob uu ka helayo wax walba oo dhammaystiran oo jiifkiisii adeegiisa ah. wuxuu dhammaysanayaa muddada xilli huriska oo keliya ah. ma aha meel isbitaal ah ama isolation ah, waa holding site ama quarantine site oo qofka ilaawo muddada laga ilaalinayo inuu dad kale la contact gareeyo. muhiimadda waxaa waaye waxaa la kontaroolayaa faafitaanka cudurka. shaqaalahan caafimaad ee dheeriga ee maanta la geeyay xarumaha muhiimka ee waddanka sida garoonka diyaaradaha iyo dekedda weyn ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ay jirto cabsi ku aadan caabuqa coronavirus oo haatan la soo sheegayo inuu ku baahay in ka badan 100 dal. maxkamadda Gaarisa ayaa dib u dhigtay kiis rag loo haysto ka mid ah hanshiyaha Al-Shabaab. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa mar kale eegaya. maxkamadda gobolka waqooyi bari dalka Kenya ee magaalada Gaarisa ayaa maanta lasoo taagay 3 ruux oo rag ah kuwaasoo loo haysto in Al-Shabaab ay garab ku siiyeen weerar hore uga dhacay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. 3 nin ee lasoo taagay maxkamadda magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ayaa magacyadooda lagu sheegay Aadan Samaan, Xareed Dhuub, oo halka ninka kale ugu dhashay dalkaasi Kenya kaasoo magaciisa lagu soo koobay Mawliid. raggan ayaa lasoo xiray 5-tii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, waxaana dacwadda
weeyasha ay sheegeen in ragan ay ka qayb qaateen fududeynta weerar bishii Janaayo heeraantii sanadkan ala shabaab ay ku qaadeen iskuul ku yaala tuulada Kamuudhe kaas oo lagu dilay arday iyo macallimiin maxkamadda ayaa sidoo kale dacwad ogeyasha waxay ka hor sheegeen in ragaasi ay al shabaab ku saacideen in ay si qarsoodi ah ugu soo gudbiyeen qoryaha fudud iyo sidoo kale hubka fudud isla markaana ay ka qayb qaateen fulinta weerarkaasi qareenada u doodi ragga loo heysto inay la shaqeeyaan al-shabaab ayaa maxkamadda weydiistay in eedaysanayaasha xorriyadooda dib loo siiyo maadaama muddo bil ku dhow xabsiga lagu hayay intaasi ka badan in la sii hayeen ay tahay xadgudub ugu dambeyn maxkamadda ayaa go'aamisay in raggaasi xabsiga lagu hayn doono ilaa 23-ka bishan Maarso aan ku gudujirno si hay'adaha sirdoonka ay u sameeyaan baaritaan dheeraad ah oo ku aadan eedeymaha raggan loo heysto Shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay doorashada soo socota ee sanada 2021 la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Sakriye Axmed Muuse ayaa soo jeedinay. Xilli lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanada 2021 ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ka muujiyeen kala aragti duwanaansho ku qotonta in ay ka qabsoomi karto Soomaaliya iyo in kale dadka qaba aragtida ku aadan in dalka aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah ayaa ku soo weenaya sabab la xiriira khilaafaadyada ka dhaxalaysan maamul goboleedyada dalka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha amni ee ka jira dalka sida ay sheegeen halka dadka kale ee iyagu qaba aragtida ku aadan in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah ay tilmaameen in ay jirto tilaabooyin hore loo qaaday kuwaasi oo suuragal ka dhigi kara in dalka ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah iyagoo sheegay in faa'iidooyin gaar ah ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed in awooda gacantooda lagu soo celiyo ee magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Ciise wallahi waxa uu yeelanaysaa in hanaankii 4.5 ee dalku ka baxo ee in yaan qof walba oo yaan oo cod diiban karo asagoo ka fiirinaya xisbiga uu dooranayo iyo waxa uu ku dooranayo marka dawladda dhexruntii ama golaha shacabka ee bilihii la soo dhaafay waxay baasgareeyeen sharciyada doorashooyinka oo qaliya marka waxaan leenahay dawladda waxa looga fadhiyaa inay sharcigaas ay macna tadbiiqiso oo waxyaabihii ka dhimana ee shir isugu yarto maamul goboleedyadii ee xisbiyada siyaasadeed si looga gudbo madmadowga siyaasadeed ee dalka ka jira ee 2020ka Soomaaliya kama dhici karto qof iyo cod doorasho ah waana wax la hubo sababtan loo sameeyna waxay tahay for the sake of security waxaan ku dhaashay isku dhacyada maamul goboleedyada iyo amni darada dadka jooga afgooyay dadka jooga balcada ugu sokeeyay magaalada intuu qan sala dhiga lagu macoodeyn karo dawladda amnigooda mas'uul kama aha dawladda waan ognahay in xilibaanka ma tagi karo degmada afgoo gaar ku ma tagi karo salaamida madaxweynaha kuma tagi karo afgoo gaar marka amniga waa mid koowaad horta doorasho waxay dhici kartaa waxa ka dhici kartaa dhul nabad ah dad nabad ah deegaan nabad ah ayaa horta doorasho ka dhici kartaa hadii lahaayo magaalada Muqdisho kaliya doorashada lagu qabto waa macquul laakiin doorasho oo qof iyo cod Soomaaliya ma ka dhici karto arrimo amni darteed walmaan walfood wax la ilaado aniga aragtida ka dhici kartaa ayaan qabaa labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u meelmariyay hindisa sharciyadka doorashooyinka qaranka iyadoo uu qalinku ku duugay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo loo gudbiyay hindisa sharciyadka isagoo madaxweynuhu uu ilaamiyay in dalku uu galay xaalad doorasho General Galal ayaa ka hadlay doorkii Soomaaliya ay ku lahayd dagaalkii 1977-dii dhexmaray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo guushii Soomaaliya ay ka gaartay dagaalkaas Cabdi Casiis Cali Guuleed ayaa soo jeedinay xilli dhawaan dalka Itoobiya u dabaal degtay waxay ku tilmaantay dagaal ay guul ka soo hoysay dagaalkii dhacay 1977-dii ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ka hadlay General Maxamed Nuur Galal oo hoggaaminayay dagaalkaas waxa uuna sheegay in aan lagu tilmaami karin wax guul ah dagaalkaas oo Itoobiya ay sheeganayso ay yihiin been iyo buunbuunin dagaalkan uu ahaa mid ee Soomaaliya ku gacansareysay xilliga Ra'iisul Wasaaraha waxaan leeyahay niho guulaha guusha waxa la yiraahdo sideedaba guushu waxa leedahay boqol oday guul daraduna waa agoon laakiin waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha hadalkii uu kooban haddii ay arrintu Soomaali iyo Itoobiyaan ahaan lahayd oo la soo faragelin lahayn waxaan rumaysanahay magaxan weyn oo Itoobiya inuu soo 78-dii soo gaareen ma soo gaareen waa la kala tuuri lahaa
رئيس وزراء ما أوجي هاي صوبت أنسى سلعينا وحوي وحن شكيجة ترى ما أوجي لبعض عدو وين أو ماشى كان هاي ما أوجي هاي رجلو قوتي عيدا كإثيوبيا فلدي قدي وحي كل عيب ما أوجي رئيس وزراء وكا وغرعي ماشي اللي يرى هلاد اللي يرى اللاب لاب اللي يرى هذا وبيكان شبه اللي دنعي الساعة مؤقي هاي أوركي مقران الساعة كأورك مدها عيدان كي سومالي قلبي قوانوا دونك أوركا سد حلاليه شري وقريلو اللوغو طوابري وحو قوتاد اسكوسة بيهي dhinaca kale jeneraal maxamed nuur galaal ayaa waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed uu dhaawici karo xiriirka wanaagsan ee u dhaxeeya labada dal ee dadaalka la doonayo in wadamada gobolka la isku keeno ay hormuud u yihiin wadamada gobolka ayadoo jeneraalka uu sheegay in hadalkaas uusan ahayn mid diblomaasiyadeed ah ma aragtay de kullay oo ma ahan arin ma aragtay labada shacab isku soo dhaweeyayso dareenka maareekta quluubta dadka isku soo dhaweeyayso ma ahan waxaan maleeynaa inay kasto xogogasho la wax la xogay laab la xogayo inay tahay dhowra lama kan oo maareekta madaxda Soomaalidaana ayaga laftooda ay dhibaato ku tahay oo daninka saaxiibna waa yihiin wax la sheekeyay ayaguna waxa mooday intaas ka leex leexanayaan okay marka waxa weeye halka aad warkaasi duurnimo kala socotaan dhigistayaal waa shabeelle Muqdisho Soomaaliya madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa xalay waqti dambe xiliga Afghanistan soo saaray wareegto ogolaanaysa in xabsiyada dalkaasi laga siidaayo kumanaan ka tirsan ururka Taliban taasi oo wada u xareysa in militariga Mareykanka ay ka baxaan Afghanistan arintani ayaa qayb ka ahayd heshiiskii ay Taliban iyo Mareykanka dhawaan ka gaareen colaadda dalka Afghanistan ka jirta muddo 19 sano ah heshiiskan ayaa sidoo kale dhigaya in muddo 14 bilood ah ay dalka Afghanistan uga baxaan dhammaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa xulufada la ah ee NATO halka Taliban looga baahan yahay inay dib u heshiisiin siyaasadeed la gasho dawladda Afghanistan Mareykanka durbaba waxa uu bilaabay inuu ciidanka ka saaro Afghanistan sida uu sheegay afayeen u hadlay militariga la iyo 8600 oo askari ayaa laga soo saari doonaa muddo 105 cishood gudahood ciidanka Mareykanka ee Afghanistan jooga ayaa hadda ah 13,000 oo askari